بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن أصحابتي شرفتي قيمها يقايا بدن سود وهذا وولك المسكين عاوية وإني هيا أرن آديات أمهم سن إن وحمانت مجال هذا مقدش الوقوق بطي قارق رحوين سيدي تاسو إذا ماذا أمانك آد أي وهاولنا عين waxaan rabaa inaan umada Soomaaliyeed la wadaago ama asxaabteyda waxaan hayaa barnaamij aad u muhiimsan iyo darawalkii gaariga waxa uu yeel marka waxaan rabaa asxaabi soo dhawaada waxaan rabaa in asxaabteyda sharafta iyo qiimaha ay qayaha badan iga bartay warar xasaasiya barnaamij muhiim ah inaan ii soo tabiyo saaka magaalada Muqdisho waxa ku waa Brisbane nimco iyo barwaaqo iyo nimco Ilaahay u siiyay suuqyada magaalada Muqdisho waa furan yihiin, ganacsiga waa furan yahay. Ali aan warsame soo dhawo, macaan soo dhawo, walaalkay macaane, naadarkay soo dhawo. Tagadi magaalada Muqdisho waa shaqeynaysaa, elaborka waa shaqeynayaa, suuqyada dhan waa shaqeynayaan, isbitaalada waa furan yihiin. Gudoomiye xaggee joogtaa? Aniga ku sheegi doona Ali aadan warsame. Ali aan warsame soo dhawo, walaalkay macaane. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. محمد مختار حسن سلطان قيسي. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سدو سلطان كيغا وحان ربا إنا إنيشا إنقار وين أقرح سيدي الوقفت مقالة مغديشو قاريغاس أو مقالة لوسو وذي كدب خلاف كي دولة دا لحد إداها تاسو الربيين لوغفا إديستو خلاف كجراء إيو دبو داع دولة دا لكن تاس ما سور تقلين عيدا مدى أمانك وآدو في جيغنان يوريس الوزارة أمر كسين أمانك مقالة مقشة الله أتكيو إن تاس أو أي شلي دتك قار سويديين دتك قار واحد سويديين شلي ودوينكو حال الله حري عبد الرحمن عبد الشكور الله محرين إسماعيل أدر عارض كسو بير ريان وك سلام ريان ألتو وك سلامي السلطان عليكم السلام ورحمة الله وبركاته أمين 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 سدوا هذا أصحابتي وعليكم السلام حمد سعيد سدوا أصحابتي له een shalay ee hay'adaha amniga ama ciidanka amniga ee dawladda Soomaaliya ee naba sugida booliska iyo ciidanka militaryga ee shabeelada dhex ku sugan waxay warar lagu soo gaarsiiyay gaari weyn oo qaraxsaday in magaalada Muqdisho la soo geliyay gaarigaas oo la rabay in lagu qarxiyo suuqyada waaweyn sida Sobe Tale lambar 4 Xamar Weyne Bakaro suuqyadaas waaweyn oo dadku ay degan yihiin kadib darawalkii la qabtay ee gaariga ayaa wuxuu sheegay in amar lagu siiyay in gaarigaas uu geeyo meel dad badan ay ka buuxaan kadibna uu ku wareejiyo darawal uu iman doona dadku shalay waxay isweydiinayeen in wadooyinka loo xiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur laakiin taas maanta ayay beenowday kadib gaarigii qaraxay sidii weynka markii la qabtay gaari UD-ha oo qarax ka buuxaan waalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu ما شاء الله ورالك معاني وسيداس سدو وحان ربا مركينا امدا سوماليد او شيغو شلي مغالده مقدشو وا لخيري لكن ما حال لو خيري وا لو خيري مركي هيدها امانك كوار هلين ان غارو وين قرح سيدي مغالده مقدشو لا سو غليي سي وابو هلو سو غليي ان غارغاس او مانتا لو قبتي دغما ان ربين مغايده انان شيغو اما ان ربين انان حغتا ان دولدو كلا ان غدبي غارغاس وا لا قبتي وحان لا شيغي ان غار يو دي او اها oo qaraxii ay ka buuxaan loogu talagalay sidii qaraxii soo boo kale darawalkii la qabtay asagoo qalqalaya ayaa wuxuu sheegay in gaarigaas la yiri meel hebel gee meeshaas oo dadku badan ay joogaan waxa ku iman doona darawal marka dadka alaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu Soomaali Saadi soo dhow alaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu Busra Ahmed Saadi Siman soo dhow walaashay macaanto marka waxaan rabaa inaan video ii share gareysiin dadaha shalay waxay dhahayn ciidamada amniga ayaa shalay isu socodkii gaadiidka magaalada Muqdisho joojiyay taas macnaheedu waxay tahay sorry dadka xiran sidaan dareemay sorry magaalada Muqdisho shalay isu socodkii gaadiidkii magaalada Muqdisho waa la xiray taas oo dadka qaar ay yiraahdeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo barudiqdiisi loo xiray laakiin taas waa beenowday maanta kadib ciidamada ammaanka ee Sultan Sulu please adiyo
maya ilaa hadda gaari la qabtay sacdiyo tira dhameystiran aan sheegana ma jirto. Waxaan rabaa inaan ummadda soomaaliyeed la wadaago xaqiiqada jirta ama ciidamada dowladda soomaaliya, ciidamada booliiska iyo ciidamada nabadsugidda, cid ka xirashada wadooyinka ka ag dhow inaysan jirin. Waxaa amar lagu siiyey shalay in magaalada dhan la qabto, si gaarigaas meesha uu ku jiro loo qabto loona badbaadiyo. Shalay haddii magaalada furnaan lahayd, qaraxaas uu ka dhici lahaa magaalada Muqdisho. Marka ilaahay dartiis oo aan ilaahayna u qadarin in ummad soomaaliyeed lagu khasaariyo, aad ayaan ugu mahadcelinayaa ciidamada ammaanka iyo ciidamada nabadsugidda iyo ciidamada militariga oo xil weyn iska saaray inay xiraan isku socodkii gaadiidkii magaalada Muqdisho dhan. Kadib gaarigii oo meesha yaalla markii loogu tegey, darawalkiina la qabtay kadib markuu isku dayay inuu baxsado, wuxuu sheegay in gaarigan loo soo dhiibay la yidhi hebel ku wareeji, ninka uu ku wareejinaya inuu usa aqoon. Please waa ku salaamay ducale aflaam, waa ku salaamay soo dhawaada asxaabtida sharaftii qiimaha qaayaha badan. Waxaa rabaa inaad fidow ii sheer garaysiin dad ayaa shalay baraha bulshada waxay ku xireen ama ay la dhex marayeen magaalada Muqdisho. Waxaa loo xiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, laakiin taas maanta ayay boynooday. Dowladda ama ciidamada ammaanka sababahay u xireen wadooyinka ma sheegaan. Subaxdii waa berigii waxaa lagu waabariistay magaalada Muqdisho gaadiidkii laga celinayo oo wadooyinka ciidamo iyo cabdibiliyaal lagu xiray. Taas waxay ummadda soomaaliyeed fikra kale ku abuurtay Cabdiraxmaan Shakuur barnaamijkiisa mooha, laakiin taas maanta waa beenooday. Kadib markii ciidamada ammaanka ay soo bandhigeen ninkii gaariga waday UD-ga iyo qaariga qaraxa uu sida markii laga sheekeeyey, waxaan rabaa marka inaan ummadda soomaaliyeed u sheego waxyaabaha la buubuurnay waxba kama jiraan. Ciidamada ammaanka sir waxaa soo gaartay in qaraxyo magaalada Muqdisho la soo geliyey, taas oo looga faa'iideysanayo khilaafka jira ee xukuumadda Soomaaliya. Please waxaan ka codsanayaa fidow ii sheer garaysiin taas, laakiin ilaahay ma qadarin ciidamada ammaanka. Aniga waan ka wax roonahay, saraakiil badan ayaa saaxiibadaya, rag badan ayaa la xiriiray kadib markaan weydiiyey sababihii loo xiray magaalada Muqdisho. Taas caddeynteedii maanta ayaan helay, taas oo gaariga UD-ha lagu qabtay degmo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Sida igu maqalaan waxaa la sheegay in gaarigii hore ee UD-ga xataa lagu qarxiyey sababe inuu degmadaas markii hore horeba soo maray. Marka waxaan rabaa inaan sirta dowladda aan baafiyo ma rabo. Xoogta la helayo kuwa nabadiidka ama kuwa dowladda Soomaaliya inay lagu haqabtaan raba ayaa qaraxyo magaalada Muqdisho kasoo buuxinaya, taas oo dadka raba iyo shacabka inay iska hor keenaan. Aad ayaan ugu mahadcelinayaa ciidamadii shalay wadooyinka xiray ama ra-iisul wasaaraha ama wasiirka amniga. Aad ayaan ugu mahadcelinayaa tallaabada ay qaadeen shalay, taas oo lagu badbaadinayay ummad Soomaaliyeed. Dadka xumata shiilka waxay yidhahdeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa laga hor istaajiyey, laga hor istaajiyey isku soo bax ama barordiiq. Taas waa been. Cabdiraxmaan Shakuur xaflada ma dhiganayn, barordiiq hadday tahay meel laiskugu imaado dadka allah naxariis waa la dhihi karaa. Laakiin waxaan rabaa inaan inii sheego in magaalada Muqdisho ay ka buuxaan qaraxyo rabaan dadka nabadiidka ama dadka raba in dowladda Soomaaliya lagu hayo ku dhagaan. Ciidamada ammaanka waxaan ku dhiirigelinayaa shaqada adag ee hayaan. Please waxaan ka codsanayaa inaad fidow ii sheer garaysiin. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago xaqiiqada jirta, taas oo aan rabin inaan hadda soo bandhigo oo maalmo ka bacdi markii gaariga lasoo bandhigo aan rabin inaan la wadaago. Laakiin hadda dadka raba inay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dowladdii iyo baafiyaan oo wadooyinkaa la xiray, dalkan mucaarad kama jiro. Wax aan dowladda raalli keena cid samayn karta male magaalada Muqdisho. Banaanbax aniga ma abaabuli karo aan dowladda Soomaaliya ama wasiirka arrimaha gudaha ama wasiirka amniga aan kala tashan. Taas laftigeeda waxaa la raadinayaa meelo dadka ammaankooda la adkeynaya. Marka ciidamada lagu kordhiyey sababa iyo lambar afar iyo baabuurta la baarayo, waxay dowladda Soomaaliya iyo xoogga saartay amaansantahay ayaan aragsan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago magaalada Muqdisho amnigeeda waxaa mas-uul ka ah dowladda Soomaaliya. Dadka waxaan rabaa siyaasadda nooc kale. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa mucaarad dowladeed, isaga wax u qaas waa samaysan karaa, tuladiis waa ku sheeri karaa. Laakiin banaanbaxyo iyo waxaas iyo waxba kama jiraan. Dadka yaa la qaldin, dad loo banaanbaxaba maba jiraanba. Dadkii waa dhintay oo ilaalada u ahaa oo baruurdiiqi karaa, dadkiisa u ducaysan karaa. Laakiin wax saas weyn maaha. Laakiin waxaa magaalada dhan loo xiray, waxaa la xiray access control, afgooye ilaa Balcad ilaa Shabeel ilaa Marka waa la xiray. Looma xirin taas micnaheeda gaarigaas magaalada Muqdisho soo galay ayaa la rabay in la qabto.
قاريو ديها وين أقرا كبوها هي مجال المقدشو سياوة كل دول لسه قلي كده قراب كده دول الصومالي مركب بالعمي وحدري مكرتا مر والبا أما أنكبرنا دول ذي هراء الصومالية أما دول دهن خلاف والبا دول ده مركب أوجر موشين لكانه أنا أقرا حيدا عن إن تاسو معني أي تاي إن شعب دول ده لنا لسنا عسير دول ده هاي سنة نمع كجرنا برواق كجرنا ويدي ميلان لك الحرن جري أو قبلياش دقال قبيل كم جوجنو وحان جوجنا صباح وابريستي أو دوتك أكسو كعيان سكولة آذيان نبط شغلة آذي سقيدة إفريان دوتك أقنع صديان باورت أي شقينة إسبتالة أي شقينة تكد أي شقينة وحان هاي سنة نمعو إي برواق هاي سنة مرمنا مركا معارض إي دولد مرمنا دوتك معارض كقال إفانسينا أنا معارض كدولد واغانا هدي وقبيلين حتى واغان وجيت كي دولد وقسور جيدان وحوايم رئيس الوزراء حكومة دار كم من نقل ده سواء كم عرض يهوي نمو وزير رادينا نمو الحل رادينا يهوي وحن ربع مدة الصومالية دينا وش يقو وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته بليز في ذو إشارة قريه وعصي مركان حق في عني نسيو دتكو عرض إنك جاهل به شلي مجال هذا مقدس شوال حري قبي أهم تدب مع الله حري وح الله حري قرح أصباور كا مجال هذا السوقي إذا ما أمنك هذا هو ماذا إلينيا هوش خلنا يقبطين إن قاري أصل قبطو إن درول كيلو ذي القبطو درول كاس أنيس كم ساكينة أو رج أي صفر سمين مجال هذا أقونا هلا وشو ديه وأنين بع سيد الله شيء أما عرضت مركي أني شيء أقول باورت مجال هذا مش عنك عن and كديب مركي لقبطك نينك وحش شيء إن قاري عن اللي يمشي عنك نينك على نمبر كيس أنا أجدين مسج كم ده مرينا وقاري يقل وريجنا حدري مسين إن دل كان dibaato badan la dhimaa sinay laakiin magaalada muqdisho wadooyinkii bilicdi dadka magaalada muqdisho dhimacada suuqyada magaalada waa nabad waa barwaaq wax ka jira dilalka magaalada muqdisho nimankii dadka dil jiray waa la qabtay kuwa dadka burac dhici jiray waa la qabtay waxaan ii cadeynaya kuwa dadka dil jiray oo dhici jiray kaliya inay jawaab hayeen ee hayeen burac burac dadka dhacay hayeen kuwaas oo ujeedooyin kale magaalada ka sameen jiray كما سقاط كلا وحي استعمالان سراكيل أما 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 وحي استعمالان and رج بسكول ذه هذا رج لقبتي عن ربي إنا شيءكو أيه هو كودي استعمالين دلني رب رعاه مركو عن ربع إنا إن لو ذاكو حقيقة الجرتة إذا ما أمنك وشقيني شعبك مجال هذا مقدسه أما شعبك قرباه أفرج جوا عن كوب شارينيا أمني مجال هذا مقدسه وسبيني هاي هاي ذا أمنك وشقيني ما نوم البحر قلوا أي إذا ماذا نسا أما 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 إذا ماذا بوليس كا أت أتوبرن إيش غلطان تاسم عني إذا مركا وحواي مركا إني شغو إن أي سنة شغب كلهين هيدا أمانك كلافات كجرا دولة الحديدة دل كان العقل الوبحية دل اللي بنا أي العقل الوبحية إن أي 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 مجال أي صدقين إن مجال قرحة إكسميان أن سيدا دل كقار إني شغاي أو هبكو دل استعمالي dalay rabbu dad markii la qabto oo liiraado waxa ka kanta biskooladan biskooladii la baaro friisi la baaro biskooladan waxa la hanaya shakhsi askarta kamida markii la weydiyo aan waxaan moodaa in aan dadku qaar ay leeyihiin ujeedooyin kala qaar marka ma rabo inaan ka hadlo laakiin waxaan rabaa inaan ii sheego please inaan video ugu share gareysiin waxaan rabaa inaan umada Soomaaliyeed ama umada Soomaaliyeed ay daawanaysa aan u sheego magaalada muqdisho dad aan rabo inay qaraaxyo iyo dhibaato geystaan laakiin ma suurtoobis ee taas dalil sheeda sharci ciidamada amaanka waxay wadooyin ku xireenaa waxay ahaydba in gaarigaas la qabto maahan shacabka Soomaaliyeed in la qabto shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ujeedooyinkii shalay wadooyinka loo xiray waxay ahayd in shacabka loo diido inaysan sameynin shaqooyinkooda iyo suuqyada ay safarin maadaama gaar qarax laga shikisan yahay هذا هو ماذا علينا إذا ماذا أمانك وأول بق وكسر جذبون هذا مجرد المقدسه إنسان رسمين هذا وفي عن طاي خل ما نحاول ما نبصه لكن أنت أمضى اللي بتبادنا يا كم يمسن الشباب وعيادة أي تركستان ما لها الشعب كي يكون بدنيا مركو حرامين أمضى الصومالية عيني شجو دل كان وصعونيا دل كان وصعونيا محمد صاحب قدومي دقمي وما ديار سني قدومية دقمنا وهذا وقت وما هيو وقت يدا لهن جارسي وما سنتها وحارة أمريكا وما دو الصومالية عن لو ذاقو دولة الصومالية وحيابي شلو الدوين كو حرتي أيا وحي أهيد
إن جارجاس خلاه لقبته مركي يا كسر جد إن جارجاس لقبته يا رب إن جارجاس إما قال هذا لوقا هي يا إيش شيء كره يا إيش شيء كره رمته مركي عن اللي وده بليس وعين كعصانية أنت النبض الجعل أنت الدول النبض الجعل أنت الربط إنه ضل كاني النبض يبروه خلنا نقول فيده وإيش شركه مرة بقف كله إنه إيش شركه مرة بقف قبيلي سا إنه إيش شركه قف معارض مرة بإنه إيش شركه أنا هو الشخص معارض كمي أنا هو دولة الصومالية أيام ربا إنه وقت يدي لما يسطو إن ضل كان وسيدي سكوجارو قريب سكوجار ماذا وين دم هدوه ما دولا وعلفه إن إله وديه وحنا وانا قريين قف كصومالي ماذا وين دم كقرني حق له قريين فرماجي غير الله كاني يعني كعصنا يا ضل كان عمر بن بربر والله مقال المغشوه النبض ونمعه لميدي ودسينه and ترافيك لذيذ حد على سمير ربا ودوين كي هامه قشن كالكين ربا قبل كبنادر وحمد دابه إن دولة الصومالية حتى أي وحياة بفضل شعبك الصومالي اللي هو داقس تاس مركب معنية إذا معها إن ضدكو أي معارضي وحفة أمان ضل كان ضد عرب الله هيني كل جاني بليز وحينك عصانية ومد الصومالية أي داوانا سأمي داوان دونتو عن لي هاي مقال هذا مقدش الشلي وحا الله حلي ودوين كيد وحيا هايين قاريا القرحة ونمان كن نبديدك أصنوع عربا هذا نبديدك مدوا نبديدك يعني شيء مدوا قبيليست مدوا حلبان مدوا دنيستي مدوا حارم كنا مدوا على الشباب كوانوا ودمد ديسك عرف أفريك كوا عدو النواة أيام مجالة الرباء إني خراح يسو قليان مركا جود بضم والقوب بحينا قبيليست العاو كوب بحينا إن مجالة يسدقين إن حلبان وحور ربا إن أو كوب بحي اللعك على الشباب ضد الرباء إني هوك أفضليان بليس وعنك عسنا في دو بيشير قريسين بليس وعطسي رجع الرباء أنا أقول إنما أتاد قرينا قبيل ما آيو دول نمان او ان ربا وحان ربا دل كان خويه الصوماليات اما ابا الصوماليات اي عدي قداي اما عانا قداي وحي يرادان واروح عربنا مقالدين انان انا خوكنا عسما انتو الهي نوو كينا ايو دولت المهي الناس اسكول فريا نوسيس خويه عدي قداي اي خويه عانا قداي المهي دا ايو اوكال هذا الصباح والب مركا ميال دقال كسعود اي ميال قرح كسعود ما ادسو انا كنت مطا ادران وحاجر أبوين الموضة أشق ينجري وطبعاً على الرئيسة خلط الوين نافك النقضة علمية أي كباهين وحارمنا إنا نقرب استاقنا وحارمنا إنا علمية سكول جينا وحارمنا إنا علمية عاونا وحارمنا أمد الصومالية دي ناس قعنقب نارنا لكن مرنا قبيل بليس وحانا كعسنا في دوغة سنة إيشير قريسين مقالة المغدشة الشري وحال الله حري قرحية مقالة المغدشة كبوحة هايدها مانكا أما هايدها سردونك قرنك وحي الشيقي يعني إن أي أتيشن كإبرينهين إذا ماذا أمانك لقنا هرتجي وحول بأقلق الجلني أمني مرك عد لا أقول أنا أقلق إني أمان جلسو مجرو ذلك أن دولة كترسة دولة الدنبوا إيمان سنة سيدوك رينا قنصا ما هن قبيل وقتي قبيل وكذب وهم ودولة وإستراتيجية وحارونا إنا أمد الصوماليات أما عد والبوا إذا وانس في ذي وسلو ذاقو ذلك أن ذا الرب فاضي إذا باتين دبنا قليان ذلك أسمع مرك معنوا ذيني شيء ما هن قبيل ما هو نموت لكن ولي واحد كجر قبيل كي على شيء سي يحارن كنا هي كجرت عد بني آدم ولا جي راي والله مقالة مخشى ما جرت أنا مقالة مخشى كل شيء قل مدوكان كسر جيدا بدأ وينها يرسل وسارن هراين كوجش كو قبيل ماي لكن واحد عن ربع مقالة مخدش النبضة واحد عن ربع مقالة مخدش ترافيك لذي دي قاري شرعي سن فيري باورتي عن شور سلوسمي تارك سلوسمي aan gaari aan taarkad leen inaan leesileen gaari moodi karo waxa mooda istaraatiijiyadii dalka inay soo noqonso dadaa raaw markii inay dib noo celiyaan magaalada muqdisho ee cabdiraxmaan abshkur allah xiriir waa yaabana war say cabdiraxmaan abshkur magaaladan oo dowlad ka jirta lagu xiraa waa shakhsi kaliya waxa leeyahay wax aan sameyn karto oo aan amniga dawladda ama qalqal shacabka Soomaaliyeed gelinay ma jirto gurigaaga ku shir kartaa idaacada gurigaagu yara kartaa wax arta ka hadli kartaa laakiin wax amaanka qalqal gelinaya mise min kartaa bana lagu dhig karaa mana diidi karo mana diidi karo ana inii sheegay mana diidi karo ka sanaa diidi karin farmaajo diidi karin gudoomiyaha gobolka diidi karin ka baarlamaanka diidi karin ma diidi karo wax amniga qalqal gelinaya cid qaban karta macnaheedu marka dadku wax isleey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa yaab Cabdiraxmaan Cabdishakuur seen magaalada dhan lagu xiraa magaalada ganacsigii iyo iskuulaadkii iyo wixii aan ka furan waa yaab taas macnaheedu marka saakay ba ay soo baxday markii ay idaa amanka isoo badhigan gaariyo dhiga oo qaraxyo waaweyn ka buuxaan qaraxaas oo tankiisa lagu sheegay qarax aad ilaa
هدوك غير حول مر أفر وجاري كرا إلا دجموين كحمرويني يكلوات تكد مدحتوز الصومالي معنى هذا مركا قرح عاد وفوض ما واحد قال فنجرينسا حلي بنا فنجريناي ضد كان مركا عربي أنا أمضى الصومالي يتجارسيو هيدها أمانك أمني إذا مسؤول كان تليها بوليس كا تليها نو سكوت تليها ميليتريا أمني مقالة مقدش وزير كأريما جده يوزير كأمني أي خصيان مقالة مقدش واحد داعي تاس مركب عربة إن الشعب كصومال وش واحد كمان جيران وهاي مقالة ذان خلاف ولا مركب أودع إذا جيت خلاف ولا مركب أودع مقالة ذان خلاص كده عدد أي هاد وعدد أي هاد حسن شيخ أنتوا رئيس الوزراء كم مشكو سنة قرحية دعجري أنت مدعوني رئيس الوزراء أنت بروانك مدعوني سيستين قرحية دعجري لكن هذا مجال هذا مقدشو وحمو ده إن إذا ما دامن كأدو في الجيين وهبين والبا وزير كأمن ي قدميها قبل كبنادر طلع وأمن قبل كأوكش قيني تاس مركا وحمو ده إن هاي ده منكو أدو في الجيين تاس واحد بدل لقى برتاي إنها هذا الدولة تصير خلاف كل عين إلا بلوج بيشان إلا هذا ما بيشارة إلا هذا أنت أنكو جلنو واحد خلاف أو إلا هذا قرحية مقالة كده عم يجيو تاس معنى هذا مركب حواي إن هاي ذا مانكو أي فوجكينه لنا أوجي عشر لوج برتق إن مقالة قرحية اللي جيستو تاس أولرمو إن مدعويني رئيس الوزراء أساسا إن قدومي برلمانكي مدعويني أساسا برلمانكي مدعويني أساسا قرحة دعاء وجران صدم فضل اللي مطي هذا نبري خلاص كده دعاء تاس أولرمو إن مركب الشعب كي دولة اللي سنعسيه مركب أنا جدًا منو وجود وحرمنا إن أمني قلعت كيو وحرمنا إن هاي ذا مانكو شغلة القبطان وحارمنا إدوال بو أمني خلق الجلنس إنت لا بشرعي لا يغال بليس وحاني كعو السانية دادك الربا حمر إن دباتي إكوسي جلتو وحان أشيقيا وقتي دغني مضوا دماتي وقتي علو شد أشيقي استياشا وادماتي وبح تاليل ورسامة وحيتي وحي مشاركة كديري آربت الله فوق أنفع مشاركة الله فوق أنفع وحي كديري أنا إيمانك الله فوقلي تاسمعيني هذا دريمي كرتا إن وحانا الشباب لفنكرهي haddani kan gaariga loo soo diibay wuxuu ku leeyahay lacagta uu qaatay marba inaan inta ka sheego laakiin wuxuu leeyahay gaariyaal badan uu soo gudbiyay ninkan waan in gaari leeyo gaariyaal marba baaru gaari wada ciidamada si fiican u yaqaanan adiga anuu gaarigan inuu la soo galiyo loo fudeyay minayda ilaah amaanka marba inaan afaarooda gala ama inaan aan sirtooda sheego meena gaarigaas anuu walu guuleystay in lagu qarxiyo shalay magaalada muqdisho laakiin ilaahay ma qadarin ilaahay waxan ka baryaa in iyaga uu qarxiyo waxaan fiicnaad markuu dhexla soo maraayay inuu isaga labiyo iyo gaariga ilaahayna waxa ka marreebaday waxaan rabaa markii umada Soomaaliyeed inaan u sheego hanad wadani Ibrahim oo soo wacaya baraad fiidoga dadka noobataan waxaan rabaa inaan umada Soomaaliyeed u sheego ama cid walba ay daawanaysa magaalada Muqdisho waxaa la rabaa khilaaf markii uu yimaado in la qarxiyo magaalada waxaan rabaa in dilal kala badiyo waa wax caadi ah markii waxaan kala rabaa inaan ii sheego al shabaab kaliya magaalada wax kuma disho ragaa dahaydan nabad sugida ama booliska Soomaaliya ee qabteen ayaa waxa la sheegay inuu saal shabaab booliska gelinba oo sheegay in xataa la yiri qofkaas dil lacagtan qaado iskooladan qaado ina marka mar dhow hay'adaha amniga ama taliyaha booliska ama taliyaha nabad sugida ayaa hadli doona iyakaana xogtaas in siin doona een mar rabo dhibaatooyada een dalka dad badan dhibaato ku haya een qarash lagu bixiya lacag lagu bixiya laakiin ciidamada amniga waxan leeyahay إذا ماذا أمانك وحن ليها هوش هالسعطة هبيني ما هالسعطة هلا الشقيه هنا هادل كان عدو بدن أيوليه ما أنت لما ديك رح يلوان كليه وعدو ويا الشباب عدو بدن أيوليه وقبيليسته وعلو الشقيسته وانين قناع السدوين أو الربين بمجالان دولة إنه كبرت برستمال وحالا كينيا عيد كسميسن والله نختارك وحو كليه هاي مركا أوتك توكري برستمال نينا دمدو حقا كنسان يداو أو قناع السدا dhaqtar ayuu heshiis la galay heshiiskaas dhaqtarka uu la galay ayaa arma ahayn in sheego wuxuu ku leeyahay barstimaalka kala furin siisa toos ula wax ku jira lama ogi wax ku dhex jira lama ogi ina marka dhaqtar amala iska kaariga wax uu leeyahay barstimaalka dalqsi alaa shuu fiicayn dadkani kaabul baa loo dilay kaabul baa loo dilay ganacsada raba in is dalkan dowlad ka dhicin sababtoo ah dalkan dowlad ka dhacdo waa xisaabaya أنت سو قلنا سؤال باريا هيد حاجة هذا أنت كده مقالات مقصود جوكتا أو بارتا أنت ده ولا باريا كلاش على واحد رينيا
بريسكو على باريا باسلو على باريا مركو على دي الدنيا هاي وحيالات هنا حلية يعني داود إذا أما أمر الشقيق سلو باريا وستلسين باكلا قار باكت بريس لقصو عراي حقك وارتم باكت بريس لقصو عراي هنا جوان كون دويلني هي باكت مركي جوان لقصو عراي مرة بمرك بريس وعين كعو سنة في دوا زيشير كريسين دل كان دد بدنا دبات كواي دل كان دد بدنا دبات كواي أو والله أو بالله أو طلعنا بني شيء واقن عصره وقبيليستي وحلمان كنا هاي حاران ددويني والشباب وودمد دريسك اي عرب والسعود عربية اي يبارك اي شاك اماراتك دل كينا اي روان دباتك ابوران وحاد ريمي كرتا قبر حلمان ده وحاد النوغة شيء اغل كسر امريكا كنوغة شيء اي مالو تكون دقنا ورد صومالي ادرب تماري ورد بليس وحارمنا ان اهد اوغا مهد عليني اكو عدوكو بدا عاكتا اي سويدن magaalada Copenhagen ee maanta magaalada Muqdisho ee isdhexgalka bulshada ee qayb ka ah dalka waa la soo noqonayaa dhalinyaro maanta magaalada Muqdisho waxa ay yimid Sweden ka yimid oo kubada cagta u yimid aan Facebookayga qaybta hore aan soo dhigay isdhexgalka bulshada ay qayb ka tahay waxa ay gelinta aan ka wadno qurbaha iyo dalka ay ka mid tahay in dhalinyarada ay ku soo noqdaan dalkooda in inta aan Europe joogay Sweden iyo hadda aan soo maray waxa ay qayb ka ahayd in aan dhalinyarada ku dhiirigelinayo in dalka uu nabad yahay in dalka uu nabad yahay barwaaqiye marka waxaan ka codsanayaa dalkan dad aroo lugayn ku dhigan waxaan rabnaa in dhalinyaro aan waligood ku dhalan wiil hadda gabar oynaysay oo wasiirada een sportska ee dhalinyarada ku dhignay marwa qadiijo ku dhignay hal saac ay ku dhignay ku oynaysay mana dalkeedii say u jeclayd marka dalkan in lagu soo noqdo la rabaa dad aan rabo dalka inay ciliyaan marka qaraxyo markay dhacaan dalka waa la nacaya shala waxa dhimaad ka qofood darad waxa dhimaad saddex qofood darad waxa dhimaad laba qofood dalka cid imaana samayn dalka ciisa anaka waalidkeen aan dalka aadin anaka waalidkeen marka muqdisho aadan leeyin ha isku aadin dalkan please waxaan ka codsanayaa please waxaan ka codsanayaa video si inay shirkin dalkan dad aan rabo lugu hayn ku dhigan dadkan dad aan rabo lugu hayn ku dhigan laakin no way ma dhacsa mana dhici doonto wallahi billahi tallahi dowladada dhalatay dowlada jirta dowladnimaa noqon deeqda ninki wax ka dheer rabo iimaanka laa u gali anigu dowladda xilka ma hayo لعك ما قاد وزير ماه قدومي دقم ماه ساسة تانا استراتيجية الدولة ده تك قار وحلين قدومي دولة ده دليل جيرته صح دولة ده حاول دليل جير إن دتك مساكين تلا لا عوي إن مجال ده أبوها عن دي سنة نلا أبوه إن دولة ده أنا كان لش خيس وعن دي أرونا هنا دولة ده لش خيس تحسوا أي واحد كل دليل جير لكن رئيس الوزراء هل ريدو مدعوين هل ريدو من ربا عني وعن ربا دل كان تستور إن لو سمي تستور كان يادني من جاب كريستين في إله بالإلهين كداري ورمكان لنا الفيديو إيشار قلي وحين كعص صنيع قف والبقين الفيديو قصركم بليز والتسطور كان يضل كان ينجاب قشتي بالإلهين كداري فيري ضل دلوبي ضد كودي قحين ضد كودي حبسيك بوحين الدنك والله بالله تلا فلسطين تاس إلا هذا دقا لمس إيه أنك ليذن ما أركسيب xabsiyada ingiriiska ama xabsiyada wadamada kale ee falastiin ku jirta shacabka soomaaliyeed mid la dilo mid qabiil calaasha laga galiyay mid dalka ka cararay mid dalka ka niyajabay mid dalka waxbarasho la'aan iskaga dhex jiro kuwa xabsiye ka buuxa kuwa xabsiye la iskaga aruursaday kuwa xabsiye lagu dhex dilay bal ilaahayn ku dhaariyay bal ilaahayn ku dhaariyay fiidoga si shar galeen dadaa raba dalkan inaan dib loogu soo noqon laakiin no way ما دي عصمنا دي عدو انتو والله اي بالله يطلع ومغل دونتين قعنتا لسل تقيا رق بضان واتقانين حبشي دا لسل قينا وهلا دقالما يا وانا كسو هر جينا واحد دول نوال ديبو ديجاي وحان اقوب باقيا نوال باقام حلبان والباقام سياسي والباق دل كان كوروري ومدان صومالي كوروري ومدان صومالي ومد قل متوا كهر وريك كهر وريك انت سدوفان تقو خادي دل كان دول نوال ربا dal kan please waxaan ka codsanaa video in share gareysiin daday dhibaysaa daday dhibaysaa daday dhibaysaa daday caloosha ka buka war ilmaha xabsiyada yurub iyo afrika ka buuxa hooyooyina ilmahoodii isfahmi la luuqadii iyo diintii sharciga ka tagay waxaan rabnaa in ilmihii loo celiyo waddankoodii waxaan rabnaa in ganacsigii dib loo celiyo fiiri tusaale ahaan inay soo qaadayaan shalay marka ay qadar dowladda qadar ay go'aansatay in diyaaradeeda ay bilaabo sanadka cusub oo caalamka dhan iyo tv-da laga sheegay kenya maanta oo ogolaatay
إن دولي ما تصك بلابس ورفيري قدر أو نجش شيء سا أي أقلات إن دولي ما تدي سامك عصب بلابس دون كين يدرسنا على أيام دم ويديدني كلية إن الدون كتوصل and كين إيرويز أو مقدش تجلس ده سواء وحكيت عن تاي مقدش أنا ونغطي مرة تمر لكن ما أنت كلية ده قانك قرت إدلا صيحتي إدقو أنك قرت مرة هذا ما أنت عصب صارتي إن دولي ما تدي تصك أي مقدار مقدش بلابس دون دل كان بين ميني شيء دل كان لوه لوجين دل كان إنتان جرا ولقي دولد ماري إنتان جرا ولقي دولد ماري المهي جنا إنتان وكرين اللي كذان لمشان كي جا إن الدولد مخو جارين والله بالله تلا وادع علم يا وأود من يا دل كان أنا ود علم يا أود من يا حليبان كونفور قلب النبض رادينا يا درات كل حد إنتي الله ونحرسان لي حليبان كاس الصبر النبض رادينا ayuu ku dhex dhintay kuu rabshadaha waday ee ku iska soo horjeeday dalkaan markaa waa loo dhimanaya sababta uu u dhex galay rabshadahaas ka jira waa u wadeen oo ciidan iyo xoog kale dhex galiyay laakiin inuu dadkiisa iyo xabadeenaya kuu xabada lagu riday ee ka soo riday waa dadkiisa dalkaan qofaana u dhiban been ku sheegay dalkaan dawladda Soomaaliya waxaan leeyahay awood la imaada dawladda Soomaaliya waxaan leeyahay dalkaan mudan madaxweyne mudan raisul wasaare dalkaan wuxuu rabaa power power inaan la halin dowladnimada ku jirta dowladnimada ku jirta war ilaahay ku dhaariyo fiiri gaariyan maanta la qabto qaraxa cid bini aadan oo buubuuna samay cid bini aadan oo baraha bulshada soo dhiga samay cid walba waxay ka cabsoonaysaa ninkii shalay baraha bulshada soo dhiga dhahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo wadooyinka loo xiray ma dhigi karaa shalay gaari qaraxa magaalada Muqdisho loo xiray ma dhigi karaa ceeb ku noqonaysaa sawtaani bra bulshada ma badhiginba marka waxa dhigaysana ka firistaa fiican ciidamada amaanka hoose wadooyinka xirtan iyo ka yaqaana macquul ma in la xiro suuq xoolaha in la xiro waa la xiri karaa aagaan oo dawladda ka tariso oo xataa la dhigi karo banaanbaxa laga sameyn karaa laakiin balcad iyo access control waxyaaba loo xiro dadkii oo aqalay ka shaqeysii way dalkaan qaraxya ka buuxa dalkaan niman alshabaab ka buuxa maalin walba dhalinyaro waxa loo soo geliyaa xataa ee si tagaan kuwa iskoolada wax ka qaataan kuwa xaq jirayaal ee magaalada la soo gelinaya waxaan ka codsanayaa cid walba oo idaawanaysa ma sha Allah liban waxaan rabaa marka umada Soomaaliyeed in la wadaago dalkaan marabna in lagu halu dhigo dalkaan marabna in lagu halu dhigo dalkaan waa soconaya wallahi ii billahi ii tallahi waxaan ahay in habar gidira waxaan ahay in muqdisho ku dhashay horta marka aan in sheego ed bini aadana dib waa soo aragnay dib waa soo aragnay dib waa ka daalnay marna dib dambe marna ninka dibka raadinayo dadaa waxay leeyihiin waxa dawladda taageera farmaajo maraxaan aan niman taageeran qeyra noo mursa taageera anigu maba ihiibe maba ihiibe labadooda ma ihi muqdisho ku dhashay ku barbaaray muqdishan dhibaato iyo dawlad la'aan ku soo koray marraba markii ilmeyga inay dhibaato dambe ay galaan dawladdan xujinaya dawladdan taageeraya sababtoo ah saaki magaalada muqdisho dadku waxay u soo kaceen shalay maadaama gaarigan qarax la raadinayay magaalada muqdisho saaki waxay u dareereen dadkii waxay u dareereen in ay iskuulaadkooda aadaan suuqyadu waa furiin duulimaadii magaalada muqdisho waa furnaayeen saaki xataa shalay duulimaadii ma jirin duulimaadii la qaaday ma jirin marka dadkii aqliga inuu shaqeeyaa la rabaa dalkaan awadi ciidamada amaanku ay maqlaan gaari weyn oo qarax ku jira in dadka la badbaadiyo in gaarigaas soo saara maahay meel walba la xiray ciidamada ammaanka lay shaqeynayaa wareegay gaariga meesha loogu tagay isagu yaal bartii uu ninkii dhigaa loogu tagay isagoo rabo markaas inuu carraayada ammaanka markay qabtay wuxuu yiri gaarigan magaaladaana soo geliyey nin hebel u dhiibaa laygu yiri meeshaas u dhoweyn ninaa la rabay markay uu ka kaxeeyo dadka dhex geliyey iimaanka risaaqada allahayn geliyo iimaanka risaaqada allahayn geliyo masiibo aan weligeed ka soo kicin allahayn ku dhufta al-shabaabu dalkaan war ka daaya dhibaatada war dalkaan dhibaatada ka daaya dalkaan qabiiliiste war fiiri war anigu yaanahay tusaale anigu yaanahay anigu mareexan maay murusana maay yaanahay suweedii war maraba qabiil war maraba dulli war maraba dowladnima raba wallahi ii billahi iyo talaay dowladan raba intaanan ku soo leekaada qabiil wuxuu yahay qabiil waa waay hooyo Soomaaliyeed isbitaal geeyay qabiil waa waay aabo Soomaaliyeed dalka dibadiisa u qaaday qabiil ii sheega marka wuxuu yahay bal qabiil ii sheega noloshay ma arag qabiil lacag aruurinaayo oo qof caafimaad u qaaday noloshay ma arag noloshay waxaan ka codsanaa video la share gareysiin please
dadka xumaatadu waa u baafisin laakiin wanaagii baafiye waxaan rabaa qof walba oo qabiil ku jira inuu iska dhaafo war anigu maahay murusada mareexana maahay taas qaado wiil dhalinyaraa oo magaalada muqdisho ku dhashay oo wardhigile ku dhashay ku barbaaray ilaa waagii xasan shiikh aan dowladda aan ka shaqeynaya dhalinyarada isdhexgalka bulshada oo aan dhalinyarada baraarujinaya degmooyinka oo aan dhahayo war dalkiina jooga war ma rabo ilmahaygana inay saas noqdaan war ma rabo anaa qarax iyo dhibaato iyo xabad ku koray please waxaan ka codsanaya please waxaan ka codsanaya fido ii sheergaraysiin please waa codsi please waa codsi dalkan dhibaata lugta la raba laakiin magaalada muqdisho maya mudana ra-iisul wasaare mudana madaxweyne waxaan kaa codsanna labada sane ee kuu dhiman deganaansho iyo barwaaqo inaan ku dhammaysateen dalkan la hormariyo taraafileedadii la shido nalalkii magaalada la shido amniga magaalada muqdisho la adkeeyo cidna uma baahnidiin walaada garway waa u baahnayn walaa ceed waxaad u baahnayn galmudug waxaad u baahnayn koonfur galbeed waxaad u baahnayn jubbaland uma baahnidiin magaalada muqdisho nabad dhalata wallaahi iyo billaahi iyo tolaacida u baahantiin marka dadka ii kaa imaanaya hadda gaas iyo aadmado waa qaliyan maxay qaliyan wax lacag ay haystaan male lacagihii iska qaadan jireen oo baadda oo bangiga dhex laga siin jiray waayeen please qof walba muwaadina fidi waa sheergare markaa ii sheergareyna ogow waxaan ahay waxaan ahay nin muwaadina waxaan ahay nin burbur ku dhashay waxaan ahay nin dhibaato iyo qarax kusoo koray qabiilaana dahaystay wadooyin la xirtaana hogadeystay xabadan kusoo kornay ma arag nabadaan iyo barwaaqadaan iyo quruxdaan ma arag markaa aragta gaari leeyahay booliiska qabanaya leya aw cashuurtiisi cashuurtu sheega maxay taa ninkaan ilan dalkanba wuxuu adduunka wad afrika uga hormarsan ahaan jiray ilmahani marka waxaan rabnaa inaan gaarsiino inay nabad iyo barwaaqo xataa helaan ilaa afrika aan gaari laakiin waxaan rabnaa in magaalada muqdisho duulimaadyadii soos noqdaan in taraafikaladii furan yihiin in iskuulaadkii friiga ay furan yihiin in dalkan meel burbursan la waayo blease and blease waxaan ka codsanayaa qof walba oo muwaadin soomaaliyeeda inuu fidowas ii sheergaray ma ahi qabiiliiste ma ahi nin dowla dumisa waxaanahay wiil dhalinyaraa oo nabad raba oo burbur ku dhashay ku barbaaray waan iska ooyaa aabbay hooyadii markaan la sheekaysto waan ooyaa aabbay markuu idhaho canshuurtii dalkan wax ku bartay canshuuraan bixin jirin markuu idhaho wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi dowladu waa taas war inta yarta aan haysana noo daaya intaan yarta xataa noo daaya bliase waa gaaranaaye xildhibaanoo bliase wax kaa codsanana naga horreg oo ilaahay intaa ka cabsooto yaana ku habaarinoo inkaartayna allah isku huridine naga wareega magaaladan meelaa laga keenay magaaladan waxay u xirneed reer hebel iyo reer hujud iyo balaayi u xirneed bliase waxaana ka codsanaa fiida waad sheergaraysiin dalkan qabiil waa ka dhammaaday dalkan qabiil waa ka dhammaaday waxaan rabaa marka inaan ummadda soomaaliyeed u sheego bliase waxaan ka codsanayaa bliase waxaan ka codsanayaa caruurteenna uma rabno inay dhibaato ay ku koraan inay qaraxyo maqlaan ma rabno inay dhibaato ay dhexda uga jiraan ma rabno waxaan rabnaa ilmaheenna inay ku dhashaan calan soomaaliyeed heystii calanka iskuulaadka war xataa fiiri iskuulaadka laftigooda heystii calanka iyo dhaqankii ma laga baro waxaan ka codsanayaa madaxweynaha ra-iisul wasaaraha in ay iskuul walba la yihaahdo tv ha lagu dhejiyo cashir ha la bixiyo dowladdii hore sida ay ahaan jirtay ilmaha yararka iskuulaadka ha loo furo soomaaliya waa soo noqotay soomaaliya waa soo noqotay cid lagaa ku dhigi karta male haddaad qabiil annaga shalay nagu sirtay maanta waa kaa diinay waan aqliyeysanay waxaan noqonay dhalinyaro waxbaratay oo aqli leh shalay aqli ma haysan waxbarashana ma haysan laakiin dhalinyaro la qalday oo qoriga loo dhiibay dhalinyaro la yidhi ree hebe la dagaal war xaggee lagu arkay xaggee lagu arkay dhalinyaro isku xaafada fiiri hadda kaaraan kaaraana dadka soo caawinaya kaaraan aad taqaanina dadka soo caawinaya kaaraan iskadhaaf siinaay ma dhaafi jirin awe kaaraan marka aan tago dhalinyarada iyo gabdhaha iyo odayaasha markaa u tago wallahi wiilkeenii ay leeyihin ima dhahayaan qabiil waa xaggee ka timid ima dhahayaan daas waa waxa soomaali naga maqan middaasaa naga maqan naga daaya qabiilka war dowladdaa noo daaya bliase waxaan ka codsanayaa dadkii shalay baafinayay wadooyinka cabdiraxmaan cabdishakuura loo xiray waa been magaaladan qaraxa la soo geliyey la rabo in looga faa'iidaysto khilaafka dowladda dhexdeeda.
وحان لكو سنيد دولد والبخلاف كذا خرح ليجي تن لكن هذا وقف في جنتها رئيس الوزراء مدحينا وحان ليه مقال هذا أمان كذا هذا الله أتكي سيب الله هذا إكس كنترول مقال هذا ما نور بقراش هذا الله بارو ضدك وحيس الله حمر أيام خرح أيام مقال هذا الله ديارنا يا خرح يا كلا أيام مقال هذا كجرة أو ضدك قارئ يسوي بكيمبا وحان كعس سنة يا قف والبا أو في ذوق صار كأنه يشر قريب ورنجد داعي قبيل كلاين خد عري نجد داعي قبيل ورنجد داعي قبيل ورقبيل ودلي قبيل وعذر قبيل وجراء ضدك بن آدم كعبين وحان كعس سنة يا قف والبا أمواد صومالية وصابير وحان هذا لين يرأس كتكتي وحان هذا لين يرى مجال هذا مقدشو كشقة يسبلع دي هي ضدك مساكين تعاوز وحان رمنا إن ضل كأنه كسوع لينه سيد أورهانجري وردول النبأ نديقلا فرماجي يا خيره لبس أنا أورتي هدو عرف إله وكسوع لينا هدو عرف كده نقوم سيد حش الشيخ عمه إسكتيجين الشيخ شريف إله عرف مرجين وكل نقضه حش الشيخ إله ومرجين إيه كانوا حلاقي يا بعين وإله وخرين به ورمركها نجد من كيس تانيرتا أنا هيسن بعد أن يرتا أنا هيسن ودول النبأ والله ويسكوز قبلي يا لبارك ما أنت كدكت ويسكوز قبلي لسه عتي حلك قرن ك سويدن عيال كده أنا يرضى مقرض مخش ما أنت قبلي لسه عتي ويسكوز وزيردك فوقيس سببته ما يسن عرق يران تيدي لهذا ذلك سويس هتكت بربركي وردول النبأ نوض دخله ور والله بالله يطلع الله بريتو وحكو قول سكر أنين هبر جدنا بروح حكو قول سكر تنين نين أو كمفرق البيضة نين جبلنا نين هريشبال يعني الكد الدبين كيس تانيرتا أنا يسنو قري اسكوليب كا هلو دول غاتو بدح وين فرماجي خيرا وحا يقبتان تاريخ دا حصص وحا يقبتان تاريخ دا حصص نود داي هادا ميستان هدا عبد الرحمن عمشكو رك الله ياني يدخل بريح ديبيني مركي اي بحانا الله ناي انتاصر واقبتان انتاصر ميس خبر داي مركي هادا ميستان ور بليز ام بليز إذا جيستا لان يرى دا قلمدو كسو جيدو يالين قلدين قبيل مجرو وح قبيل رامي ودن ودلي ودلي نو وزير هادين هاي العك هادين هاي وحين كعد سنة شري هادات كهيل جرت موشين العك كان كهيل ميسي ضد كشعب كايا أباها العك تان موشين كي يبغلك كل هادين السيد إيمان كان الله يقول إرساق ده الله يقول يو ضل كان كده هاي دبعته ورد ضل كان دبعته ده نوجد ده ورد دبعته ده نوجد ده وين برينا ده ده وحلي aan habar gidira ala tarbaamaysanaya aniga ma habar gidiraanahay magaalada muqdisho aan ku dhashay magaalada muqdisho aan ku barbaaray meesha raban ka mara cid bini aadan wax ilaali karta ma anoo magaalada muqdisho dhex joogan dawladda dhahay amniga wax laga qabto qarax ayaa dhacay aw ciidamada amniga aan dhahay war waa been iyo naxl wax la buufinay dawladda waa la dhaliila waa la dhaliili kara dawladda laakiin qaran dumis ma doonano qarankeeni hore naga dumay ay la hada noo soo noqono war hadduu aqal inagu jiro اللهم نحرز محمد سياد بر انت كوبنا ما دا دهلنا اسكبا دول دي استراتيجي ونوشخنه لكن او يا سويدي ورفرماج ارني يا نو هيسين اني دد كورت موالين ور خيلبانده فرماج رب اني ريدان هرت وحاني كوسننا انتي موشين وحا لا قبل اذا عاد انت اسكو يرتي وحارنا ان ترى نيكا انا رمى ان فرماج كبدلنا فرماجو وحو نقدي ان محلها خيانه قرن كوكاي وحارنا نيكا انو كبدلنا تصورتني بل نك أن نجبد اللي هذا النتص وحبنا ما هي سين وسير مرك مدح وين أرني حجنا وديوم مرك ومرة دولنا مرة مرك وحربان كستانيرتا يهوتيل هذا المهدي وأجر غربة نينح اللي بانو مجالد مغش عروت سوجت مجرد أنا إني شيء جاي نينح اللي بان كله صاحي بدي وضع قانا هوتيلنا صاحب الله للجوج أسوأ إلى للجوج والله بالله يطلع نين المي أي مجالد مغش جوج المجرد وحان إني شيء ومد الصوماليات كداية دباتها ورا إلهي الكل داري كداية دباتها ورا نوقف شخصية ما يستو ما قال هذا كان عصتها هيستا كنين على سوق النية راشين على سوق النية راشين ضد كان عذر رضا وحى ما قال هذا مقدشيو أنت عارف ما تكبت وحى كبدا أنت جيرنا كبدا ضد كان الجريدة وحى كل ذي راشين على سينية إت كنترول شو ماله نربي إن راجي كيسل كنترول ماله هو مليونير وليك اسكيريا بوليسكا ماشي تاغن عطا انو كتورو كواس مركي ان لا قبطو او عداله لا هورغيو او لا يراد راشينه ان شلي يدرود كوسو غلي جيري ساسي اي نوقتي ان خيرو وحبسي لا جي ما كو ديدي ما كو ديدي سين
please waxaan ka codsanayaa ummada Soomaaliyeed ee daawanas ama idaawan doonta please waxaan ka codsanayaa dalkan dadan rabal waa inay ku dhigaan dalkan warshalay oo waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo wadooyinka loo helo Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxuu yahay laba noo iskiri xataa ma haystay war beentan in xaliga naga dahay war Cabdiraxmaan Cabdishakuur anagu inaad arkeen yahay anagu inaad arkeen mana ku raacsanin dhibaato iyo burbur inuu dowladda ka geysto diyaar umani Cabdiraxmaan Cabdishakuur mucaarad waa noqon karaa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Theresa May waa ku dhigan ninaa ku dhigan 24 saac mucaarad ku ah wuxuu sameyn karana mar xallaami xataa dhagax kuma tuuri karo daasta wax arano mucaarad waa noqon kartaa laakiin mucaarad wax dumiya noqon mucaarad waa noqon kartaa oo dowladdan cid ku qasbay mare anigu yaa ugu qasbay dowladnimaan rabaa taasaa marka ani adiga nabadaana wada deeqdee cid oo maanta amni darradan ugu jirta ma jirto farmaajiis ugu jirin khayr ugu jirin Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugu jirin in magaaladan dhibaato iyo qarax uu ka bilowdo war dalkan dhibaatada nooga daa ilaahay ku dhaariyay war dhalinyaraanahay ku dhashay burbur iyo dhibaato ra-iisul wasaaraha iyo farmaajo waxa ay qabteen taariikhda xusuusta aan daayay hadda ma istaan labada sano bal waxa ay qabteen iyo waxa aysan qaban aan isku barbar dhigno marka hadday wax fiican noo qabteen waxaan rabnaa inaan dhiraano ajri xasanada Allah in ka siiyo dowladdan heerka ay gaartay kaalinta ka qaadatay inaan dhiraano xusuusno oo markaan baraha bulshada ku aragna aan dhiraano madana madaxweynimada ra-iisul wasaaraha wax fiican ayaa noo qabteen daasta waxa aan rabno laakiin ma doonanno in maalin walba ra-iisul wasaare ama madaxweyne lugta lagu dhigo war haddii maanta farmaajo lugta ku dhasho oo xasan shaqo yimaad bari lugta lagu dhigaya ma marka maalin walba aan sugana xildhibaano qalqaynayna ma rabno dastuurkan jeebka ku wadatay in xildhibaano noo soo dhigo war xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed u soo celiya dastuurka anaka qoreyne waxaan haysanaa aqoonyahanno waxaan haysanaa jaamiciyaal waxaan haysanaa dad iner garata dad dowladihii hore ka haray oo sharci yaqaan haysanaa anaka qoranana sharci dastuurka jeeb ku istiin noo keena maanta waxaan aaminsanahay dalkan dastuur hadduu jiro inaan xildhibaan qali lahayn xildhibaanka hadduu dhaafo sharciisa iskhaalada laga qaadi lahaa xasanada uu wata laga qaadi lahaa laakiin daas waay ma rabo marka jeebkoodana dastuurka jeebkooda ahay marka dadaa marka waxay ku leeyihiin nimanka farmaajo taageeraya waa mareexan kuun qeyra taageeraya waa murusada anigu labadaba ma hayn saasay tahayna nidaamka iyo dastuurka ay wadaan ku raacsanahay dowladnimadaan rabaa muqdishoan ku dhashay wardhigleyan ku dhashay aan ku barbaaray ilaa waagii ilaa hadda wardhigley nabadeeda iyo horumarkeedan ka shaqeynay in dhalinyarada ay dalka joogaan inuu dadka masaakiinta aada u jeedinaan caawinayo guryaha u dhisay war wallahi sidaas aragna maalinta aakhirna waa la isweydiinayaa maalinta aakhira xildhibaan uu 3,000 qaadataa iyo ka badan hal hooyo oo masaakiin ma ina caawin bal horta intaa isku tagtiin intiina mucaaradka bal xataa dadka kaashi qaala ee buushashka jooga bal xoogaa dhowr guri u dhisataa si bal ilaahay oo xataa uu dhibaatada aan in ku soo tuurno in kaga yareeyo xataa war naga wareega ilaahay in ku dhaariyo naga wareega dalkan 29 sano burbur ku jira ka wareega waxa hortaagan maanta war fiiri adduunka wadamada qaar gaala lagu haysato UN yaa la dhageeyaa waxay la yiraahdaan dalkan wax koor man ilaahay UN kaana kufsi iyo dhib iyo dhibaato ku haysta maanta alxamdulillah waxaan haysanaa dowlad awood leh magaalada Muqdisho dhan ciidamo amni Soomaaliye degan yihiin mana isbartimada deganaan waa lay kiciyay kuuladii jaalisiyada deganaan waa lay kaashay magaalada Muqdisho dhan ciidamada ammaanka jooga duurarkaas kala jiraan waxaan rabnaa marka inay saas ku baxaan oo ciidamadeena qaranka ciidan qabiil marna qaranaana wada deeqa Soomaaliye war qaranaana wada deeqa ilaahay in ku dhaari qaranaana wada deeqa waxaan rabaa in ummada Soomaaliyeed inii sheego yaa leena qaldin shalay magaalada Muqdisho qaari qaraxa la soo geliyay oo aada weyn oo la rabay ummad Soomaaliyeed oo ugu yaraan aan ka ereen tii qaraxii soobo kale lagu dhameeyay taas marka micnaheedu waxay ahayd in khilaafka jira lagu kabo micnaheedu waa fahmi kartiin bilooyinka ka horreeyay magaalada qarax kama dhicin dowladda markii lugaha lagu dhago nimankan cudurka ama xaaraanta ka dhigay waxay rabaan inay yiraahdaan dadki waa la xasuuqayaa qaraxa dhacay magaaladan lama rabo shaatiga dowladda la isticmaalayaa no way shaatiga dowladda cidku way isticmaalaysa ma leh adiga gurigaaga ku eko adiga dhibaatada ka daa dowladda war madaxweynaha caynasa war ra-iisul wasaaraha caynasa ayaa ku bannay ra-iisul wasaare ma ku cayn karo madaxweyne ma ku cayn karo waxaa taa xildhibaan sanad leh sanadaadi kugu xushmeynaya xasanad leh adigii yaa marka madaxweynihii ra-iisul wasaaraha caynay war ilaahan ku dhaariyay ninka yiri madaxweynihii khiyaano qarnu ku cayfay ma fiiriyay
بل إلهي كداري أنتو أمد السلامة سهر استاغو ما الصلاة دمتو كدميا إلهي كداري ورمدح وينيه أمد الصومالية أيو وحو يلي قيانا قرن أيو كوكا ورا ديقى أنك هنوكا إن داء أدي يكود رسالي أنك الدولات ربنا أنك عربنا بربر كينا كسو كبنا إنك داء هكوكا هو عرب ويقول لي إذا ما إلا تريا دالك لكينا وردتك وحلو الشيء معيته والإيرتري والله يبلا تلا قبل أنا كعدك إيرتري وحلاقة هستا هافنا إتو بيكيست هافنا أدور كودي إتو بيكيست بل إلهي إن كداري نك إيرتري وحي قديقا إيرتري ور أمسون أو كهن أو قالا يبون دا دالك إيجو إتو بيان يكين إيرتري عدد كالغو مشغولني إيرتري شعب كالصومالي وكسو دالين خبيل شعب كالصومالي بربر وكسو دالين مقالة مقدشة الشلي يساكي دادك دقود وحبض المقليان لكن سنة ظهره وقال الشباب يهجامي كحيدو يقبيل دادكو يستين مالا حبتك دي عجر ماني بوش ماجو بوش عدي عجر وردال كان دولو نمار رمناي نقد داية ورنقد داية داد كان دولو نمار رمناي بليز وعينك عصانيا بليز قفكي عينا هاي عاي وانا وقفنا مع عينا ايو قفلوا مال انت اقر والا حسابيا مال انت اقر واحد وقد والا حسابيا وردادكو اني افهمان وبهانا وراني استراتيجية دولة دان ربا وردال كان انو هرمرا ربا وردولة دان نود داي دولة اللعان مرمنو دولة اللعان وحيتا واسو عرقني بربر دولة واسو عرقني ورسالة حسن شيقا جوغي والوغو دقنا لغوها لغو دقنا لغوها لغو دقنا شرق ساسي تاينا الدولة نمد وحو قارسيي ان دورشو اي لودرين فرما جانو عنك سوغن نا سوغو لغوها لغو دقنا انو دال كان دورشو قارسيي marka بليس yani la dalkan dalkaan waa soo kabanaya sharciyi booliska iyo xabsiyadii kullu waa shaqeynayaan in saliga booliska loo daacwo tago in ciidamada dawladda loo daacwo tago بليس hani ka cusanaya بليس ام بليس fiidiyo wasina shir greysin shalay magaalada muqdisho waxa loo xiray gaari qarax weyna la soo galiyay ninkaan ogeyn waa hadda ogow إذا ما دام أنك هو قول يستين معه وحلا قبتينين كيلو سوبي بجارجاس. أنت يا رتان ربينا ينيشة واحد بدل مرة ربينا ينيشة جو. نينك مركز القبتي وحويري نين كان عيا جارج اللي يركور يجي لمركي سنة واكن. نين الربي إنه ضلك حبرت معك جلي وحصو. بليز عين كعصنا يا ومد الصومالي أي داون سامي داون دون طبع. ضل كان ده ضرب له وهاي نقول جان. لكن وادين. نين الصومالي دلك الله واقوم ديك كرنا حرمنا عالم كنا الله تطم وحرمنا إن قالوا دس كدين وحرمنا إن مصر إيو محل ده هي إيو تركي أو كلينا نقول شعب كدول النمو وريا مصر ولا جبريل قام أي سلطان قالي مسلم ولا كله حاجة إذا كيواد ديدين وي أتكيين إلا هاد دول النمو كوش غنيا مس تركي مدحونه دول الخلافة حتى من تركيا خلاف شعب كيا قريا كقط فير بالله يمكن داري بالفير والبليس والبليس وعندك عصرية دل كان نوداي وردل كان نوداي دل يرانا وعندك عصرية دل يرانا دل كان نوداي بربر اللي باتك قري المهنة رنا إني راح ينول أركاني أنت يرتا أنو هرتي المه كرنن أرنا المهنة إني سكول فري تجا وحرنا سنة بدي إني جرود كل نقدان وحرنا إسبيتال الذي فريجا إن دل كان دولافر سكول الذي فريجا وحرنا سلجيا ذي دعودي إلى فر وحرنا دل كان شرعي كده دجنشين دولة سعودية بليز قبيل مرمنا من ربنا من التغيير دون ضد كديدن هبر قدر رنتا إني شيء جا دولة دورنا واحد تغير سوى هبر قدر والله بالله يطلع نين هبر قدر أو أقوم يهنا أما سياسي أو علوم دي دولة كسر جيل مجيل سد عفر حليبانو توجا ما نقل داين ما نقل دونان كوا قل مذ كسر جيل وانا جي متلا عد كي مكو هالكران ما دورن هذا شعب كل شيء جا ما دورن ما نكنسل haddii maanta aan dooran lahaa isla markii galmudug aan jacayl ugu celiya leeyahay madana madaxweyni kalsoonidan kala noqonay xilalka waa ka qaadnay nimanka la soo magacaabira awooday ku diidana male isagoo hotelkiisa jooga ninka la keenay dawladda la shaqeynaa laakiin ma keensan anaka mana keensan dalkaan nabad iyo barwaaq u baahan yahay hooyo dhibaateysan ku dhaxnool dalkeen dhibaato war fiiri xataa lacagteen waa dhamaad in maskaxdan la keenisto EVC iyo dollar dadkii lagu qabsaday EVC iyo dollar nina u tagay dukaan waxa leedahay shan kun oo taa oreya shan kun ma hay nus dollar iyo tuul kulay asal lacagtaan oo taa ajajay xantii kulay dalkan maskaxda laga qabsaday
دل كان مسكح دل ما كره الواني كل شيء ليه لقي لقو صعن لها أي رواني كل ده دل كان مسكح على لقى قبسه دولار إيه قبيل إيه جن عسل تو إيه اللي بان الدن لي هذا كانوا كده قلعي لكن رئيس الوزراء مدعونا وحنا أمر كسينا شعب إن جعله مقالة المقدسة هاي 60 وحين ويديني يا دكتور بنان بحيي قبيلة هاي القبيلة هاي والشعب قبل كبنان درتين وحاسك وجري أقول يهنو إن رجعت علماء الدين قبله طالع يرو دولة دي تاجرين دولة دي تاجرين مرة من بربر مرة من بربر مدعونا فرماجي خير تاريخ لا حسي دونتا ماشى أي دلك جيان دل كان نستحي برواق بهين وما بان بربر دل كان وما بان بربر مقدسه بربر وكتمي ما انت تياتر كينا قعمين كل سنه ان كدبيني اي مرسه تياتر كي انك ان دبيني ان دسناد اسبرتيبدي انك ان دبيني ارنا ان ان دسن داسو امرك معنيه دولتي يا سو نقطه مرك ددكي اقلغا اي قبيلك مسخ حد لا غلي وكت ترمين وحاد اركه كومنان دلن يرا او شقه تغيه ان هل مالين اني اي اي كقيب غاتان dowladiska dalka dowladnimada kamid tahay war bilis waxaan ka codsanayaa naga daay qabiilka war naga daay qabiilka war naga daay qabiilka ilaahay ku dhaari naga daay qofkii qabiil ku jiro aniga horta waxaan hayso ugu waxa aanahay intaas waxaan ka shaqeynayaa xasan sheekh isdhexgalka bulshada dhalinyarada degmooyinka aan koob iyo isdhexgal iyo aan geen jiray waxaan ilaa hadda oo dowladdi farmaajo ay jirto aan dad masaakiin guri u dhisayay intaas وحان أغادي بربركو وحو إجيستي هادي دادك مساكين تال عاوي دالكين وصون غنيا دالكين وصون غنيا فرماجي إي غير برو أتقي ياني بريك إيمانا إيمال الوهر ماينا كل إغنى مارك معنى هذا أساس معنى هذا أساس كوة الربا حد الوهر إني كل إغنى دولة دان فرماجي إي غير مارك وزير نغوه إني كان لغوه كل إغنى معنى هذا أساس يعني القلدين حلبانا دان ما salaad iyo fiqhi odowaa iyo marka runtii in sheego iyo wasiirkan hadda oo wasiir dowlad maaliyadda hayo qodob barnaamijyada la dooday dowladdi xasan sheekh wasiir ahayn hadii hadda madaxweyne kale u yimaado oo wasiir kale la magacaabo kuwa farmaajo oo laga tago lugu ku dhigaan Soomaa marka macnaa marka waa sidaas marka lama rabo dowlad lugaha la qabana marka nin walba danley anaga marka shacabka Soomaaliyeed dan ugu jirto shacabka Soomaaliyeed waxa dan ugu jirta subaxdi inay u soo kacaan qof walba wasiir ma noqon karo ummada Soomaaliyeed oo dhan xilmooda heli karto anigu xilma hayo saasay taana madaxweynaha raisul wasaaraha gudoomiyaha gobolka waxaan ku dhaliilaa gobolka Banaadir dadka maamula aan ku dhaliilaa degmooyinka waxyaabaha ka jira meelaha ay ka dhimato dowladnimada waa degmooyinka degmooyinka waa meesha ka dhimato madaxweynimada raisul wasaare haddana waa inii sheegay horan waa in kugu sheegay degmooyinka gobolka Banaadir degmo walba dadkeeda haday arkaan gudoomiye un xalisanaaya nabada kala shaqeynaya dadka caawin taageeray dadku way jeclaan lahayn dadku ay dhiilayeen dawladda rag fiican ay noo doortay dhiilayeen laakiin may marka dawladda markaan dhaliilayo ma diminay aniga madana madaxweyne nalalkii magaalada waa dansan yihiin magaaladii dad lagu dilay war amniga wax laga qabto war aaway dharkii dawladda magaalada lala soo galay aan dhahay laakiin madaxweyne haddaco isla soo dhaaw uligi malayga maqal mana layga maqal doon maxaa ka dambo imaana maridaani aniga waxaan rabaa in wax la qabto ma aha in wax la dumiyo mar rab sideedaba ummada Soomaaliyeed ay daawanad ay daawan doonto waxaan leeyahay dalkaan inuu hormar rabna ma aha burbur dam marno war ilaahay aan u noqon war ilaahay aan u noqon war ilaahay aan u noqon war ilaahay aan baryo barsano oo dadka masaakiinta caawino meeshana la ka haysto waxa waaye ummada Soomaaliyeed nin masaakiin oo caws gada tusaale please idigeysta fiidogan in share garee waxaan rabaa inaan indho nin ganacsada oo dabaq degan oo baawur aad ku socdo saddexda lix waqti wax cunay ayaa guriga ku dhigan waxa degan nin masaakiina oo adeegad war haba gaday xaq uu ku gada oo gurigiisa hortiis inna lillahi wa inna hadduusan ogeyn xataa uu arkin waa wax ka Soomaaliyeen bisoo gaari wada haddii roba gaariga dhiqada ooska ka gaaray ama dhirkiisa ka gaaray xataa jiqum dhahay staff wata halkaas waa meesha halka istamar xaramna cadaaladda inay soo noqoto waxaan rabnaa in ninkan guriga ninka dabaq ka dhistay biyo ku dul daadinaya in dawladda ay ka qabataarna waxaan rabaa in la dhaho gurigan waa xiran yahay maxaa dhacay ninkan masaakiinka gurigiisa waa inaan dhistaa sababtoo ah biyo ku dul wada isagana ma ku wefi tv ah u shidan ninkan dabeela gurigiisa galays
انت سيداس جيرتو دالكا نمد مدعسو انت دادك دقن كحدا ومساكين تاي دباج كدعسو والروبك كده ايو مالنتين كلال ميالا دا مغدشة كلال ايا كجري سايدة هبين كينا دبيالا كجرت ومد داس مساكين تاي بوششك كجرتا خوية دا بوشك كدالسا خوية دا بوشك كحانوسا انت العقرة ايو دالكا نمد ميالنا دادكو دادكو واحد مودان ان حلبانا دادك الواكو دقيين مي دل كان والله حقير دتك مساكين تا دل كان دتك مساكين تا وردت مساكين عن غريو دي سايل يردم يا ده هاي وانين باور عدك الصعدة أو أيضا استاف وتأجدمي دقمة ورمحاو دميني دل كان وردت كان أنا غريو عن دي سدد مساكين الله كان كعوي أو دي س نكان مساكين تا ودات كقاضي أو دور دقن هدان غرقين تا دي سنة يكرن تأجليني جواريال أجن راشين جيني إلهي أمد الصوماليات وغسو قاضي محاد كربتها ماي ماي دمي غف كاس مركا إنو دقمان مامرو بل إلهي إن كل داري غف كاس إنو دقمان مامرو دولة الصوماليان أي فيرسانيس وبراه بلوشيدة أنا حمر جوغا أنا قهلاي تاسو أي عدالة درادة ميشكي جيرت مركا تاسو أي عدالة درادة ميشكي جيرت دل كان لغاها لغو دقيني مالو والبا قدومية دقونا نلوكيني قدومية دقونا نلوكيني وحوالها مساكين ترابينو عنو والمشارك هذا كوف في لنا عن شورت الدقمة ما ضدك مساكين تكو عليه نلاش شيء ما أرق نلاش شيء أرق نقول دمية ضد مساكين قروديس إس كداين قروديس إنه بوشش كن توتك حتى بعوجي إلا لو ما كينيني نينا ماشى وحوجي سنين العقد وضخ بسلام ضل كان لوها لوجود جيني مركب واحد عن ربع ضل كان عدال النقط قدامي بهالعد كل صعدة أو استافلة أو هوتيل دجن أو سد هذا وقت انتو عن إسكندر فين وفيش انتو ضل بضو أفكار كعونه أي ضد مساكين وديف كعونه ينقول الله نسديه ضد مساكين عاونا انتو يسوع عيري مع عاون كرت دجن ماذا ضدك مع عاون كرت ضد كاس وحيد وحاجة جرسية دولة الصومالية جرسية مركا إن دولة الحبارة أي دولة السعوم يسوع حكين وادب كاس رئيس الوزراء المدحوينه هو أوجين قدوميها قبل كان هو أوجين قدومياش دقمونك واحد كان صدق اللي بعنا كان صدق هذي حلك الله يخاض أنا مدور دم عارضية أنت شعبك الصومالي أما شعبك دقمونك أي دور الله هين قدومي هو كان عسين ضل كان لغة لغوية ور ور إلهين كل داري ننقارق روح بضم وتعلميسة سكولك باور لو كانوا لو كانوا أي جرجة كده جنة خوايا ذا إلمه ذا دكسينا آدم إسكولنا آدم أنك ساكنة وحنين والله ما جبت إيه بالله تلا وإن بريا في ذي وزير شرق عليه دتك قارة وحي مودان إن أمر ما جي إيه خيره أن قبيل كتاجيره كو قبيل ما والله بالله تلا أن كو قبيله هنقل مدوك سجدة هون تاني شيء جا دل كان مل بدن الله على جهستا هم مودنا أمني جي إيه خرحي ذا دل دتك مساكين تدبات الوهاية دتك دجن كهذا يم قحطية حتى أنا ما كان عصتا أنت قطعنا دين كجور ماشان وادسننا والإله هنكود داري ما لا دي ستمة ويس مصيبة لا كوردي ما لا دي ستمة ويس هذا دي سنة وحبس سنة ماسك جيتك ما هو برك أنا ساحقو هذا خوف كان وحام مالين دوت فيديو أو تي في صادقين خايا مساكينة أو ثمان عروة ستة أضيق الوها ريان كان نقضي أو يدو أديك تعدي يدي حنوصل تاعي كجورة اللي يرسد حبري جورجي جنگد واد دميسي ماشي أي دميسي أحبري ذا ماله أوق هذا إيميله أوق جورت ماله بل إلهي نكون داري في ذوق الشركة إلهي نكون داري ضدك دبعة تذا هيستا ضدك دبعة تذا كوايا يعني شيء كان وروحة أجي على ضد صوماليات أو ديج لها أجدكن مر ما أودين حتى ما ما ما, ما أودي ويسين حتى واحد سينس كان أفرى ريب كنا أوجيسين بل الرب كنا أوجيسين ما أود ويسين إلا إمبريز كجريها كده دانسين يروكه إن هذا أروسين أو أتصح أن تكرر الدين ما أود ويسين نجيسين إلهن كده أريه بل إلهن كده أريه ور والله بالله يطلعه أنت ضدك مساكين تا دبات تضلوا هاي دولة مهلين أنت ضدك مساكين تا لحقري أو نجنا عصدا ضدك عقد السنة أو ضدك اللي يسكت شوي دولة نوم إيمانس دل كان لوها لو دغينه دل كان لوها لو دغينه
وحرمنا ضدك مساكين تاني دعيان قفك أي هواران ومصر نغني هدي خير يفرماج ضدك مساكين تقريو لسان ما غير يفرماج مدسيان العكتو ضدك مدسيان تركيا أي أمر لغسين اللي كحدا بوششك كويا لقريان هالدس يكو دقين أخيبتا سلقصو بلابيا خيبتا لدجينيا خيبتا ولا دجينيا ضدك وحي هليان مسقولة يبيو نظيف إيران حتى ميلاها يكون سحرودان أركض الدب أيو أصلاً غلا مش دقيين إن لله وإنا إليه راجعون ما أنت آخر ولا سويدنيا ما أنت آخر ولا سويدنيا ده وحي مودان قبيل إن أنا عنك عن دولتكم عارضي أما دولتكم عن كتاجيري ورأنت بماي محافظ نبض إيه برواق ربانا ورضتك مساكين تاني وحلاقة تاني ربا وحان ربا ضدك مساكين تاني أسبتالو بدقينه أنت ضلك حلاقة مو هيسكنافة أنت مجالد مقدس هو يصو ماليد أيام مالنا وحي وتري اسماعيل و مالين والبقند على الجيفوي هبين والبقند على الجيفوي واتضواتن جر ويداس وحانجي دكتور والله بالله يطلع امد الصوماليه لف ان كتوساي هويداس يشيق مخاله دها مالنتي داوود لو سو قري اسبيتال تركي وينا جيي دور بقول انا نوغه بخدي عافمد مالنتا او هوريس دعاءه اي دعين سي وحان دهاي هو يضلك يضلك ينهر مران انت ان كبدنا لو قبلنا بربر كان غارسيه انه دعي ان دلك ان نبد نقض وي دعين سا دولته ودعين سا ور الهي كعب صودا اي ددك مساكينتا كداي دباتد ور الهي كعب صودا اي ددك مساكينتا اي باهن واخ اوغي خيلكان ولا سويدينيا اني وزير انا هي عافماتك اني وحان هي وزيرك ارمها غدها maalinta aqro am marka jagada ka dagtid ma noqonaysi maalintaas xanuunka ku dhaca ayaa wax lagaad weydiin doona war dadkan masaakiinta aan wax u qabano si dalkeena u hormaro war dadkeena aan caawino masaakiinta ee baahan oo saddex waqti aan iska dhaafay laba maalin aan wax u cunin ilmi wax barasho uma haystaan hooyo masaakiin oo yaanyo gadeysa yaanyadaas ay xataa dhibaato ilmi yar oo darwaariga facebook in soo dhiga laba cunugo yar ee dhashay aya suuqa bakara gargacan uga doono soo celiya markii la weydiyay ay yiraahdeen ma hayno lacag aan bajaj ku soo saarno inna lillahi wa inna ilayhi raji'un laakin insha Allah waa laga baxaya niyadu way dhisan tahay dowladnimadu waa soo socota niyadeedu ma niyi jabi dooni ma niyi jabi dooni hamiga aan leeyahay kama niyi jabi dooni ummada Soomaaliyeed ay taageersan ama ay jecel waxaan leeyahay aniga Ismaaciila ma kan niyi jabay mana kan niyi jabi dooni hamiga aan leeyahay horumarka aan leeyahay dadka masaakiinta wax u qabto iyo dalkaana horumarkiisa aan ka shaqeeyo anoo dawlad xilkeen ayaan laamiyad oo wax ku abuurey anoo dawlad xilkeen aan dad masaakiin guriyo u dhisay dad masaakiin caawinaa isbitaal geeyay oo kiyaalo u qoray hooyo masaakiin dhaqtar geeyay anoo xilheen taasna waxaan rabaa in dawladda nabad ii noqoto ma ahe in ka badan aan qaban lahaa meelaha qaar amni darro aan tagi waayay waxaan rabaa inaan tago afgooy waxaan rabaa inaan tago barcad waxaan u tagi waayay amni darro wadada dhexdeeda marka police waxaan ka codsanayaa qof walba oo i taageersan ama i jecel u soo duceeyay dalkeena in dhibaatada Ilaahay ka bixiyo war lacagteeni xataa waa baabad lacagteeni xataa waa baabad lacagteeni xataa waa baabaday ina u tagi waxa la shan kun hayaa wariya shan taad kun ma igala tagay EFC ugu tooradi kala iska tag dollar ma wadataa war adiga ma $100 aad $100 ama $100 iga jaray ha $100 rabaaniga lacagtan maro dadkan maskaxda laga qabsaday dalkan dhibaato lagu ah loo galiyay dalkan dadan rabo lagu hayn ku dhigan laakin ma yeelana mana yeeli doono maxamed abdullahi farmaaj iyo khayre waqtu ilaahu calfa wa baxayaan mid kala iman doona dalkan israajiyadiisa noo daaya naga burburinay waxaana dhalinyaro burbur ku kortay waxaana dhalinyaro qax ku koray qabiil cudurana la geliyay anaga bixin naga daay qabiilka xilibaano waxaan ka cusanana noo daa dowladnimadeena hadaa dowladii hore aad baratay inaad mooshin keento lacag aad ku hesho iimaanka Allaah ku geliyo midan lacag ku siin meeso ilaahay unnoqo ilaahay unnoqdo oo salaadiina tukado ummada Soomaaliyeed korreeyo ummada Soomaaliyeed korreeyo maxamed abdullahi farmaaji khayr waxa qabtan taariikhda xusay xasan sheekh waxa uu qabtay taariikhda xustay aniga ma xusin حسن شيخ وناق وهل كان ذلك سو جارسيي محمد عبد الله فرماجي وناق وكخاضي أنا جم جارسين سجى جارسيي
taariikhdan xuseen maxamed abdullahi farmaajo taariikhdan xuseen xiliban uu noodaa dalkan dhibaatada dadka ku haya xiliban kaliima waa ganacsade waa calooshii u shaqeystay waa daneystay waa maxaa la dhahay al-shabaab kenya ethiopia imaaraadka sacuudi carabiya wallaahi billahi dalkan waa loo soo shaqo tagay dalkan waa loo soo shaqo tagay ebliis waxaan ka codsanayaa dalkeenna u duceyno in ilaahay dowladnimadeenna ilaahay noo siyaadiyo in amniga magaalada muqdisho ilaahay uu ka dhigo maanta looma baahna cid maamul goboleedada muqdisho hadday amni noqoto wallaahi billaahi iyo tallaahi bakti nimankan calooshi u shaqeystayaasha gaas iyo madoobe baahi u baktinaya waxaan maanta ka qaylisiinaya lacagihii ay iska qaadan jireen waa adamadoobe wuxuu soo bandhigay in bil walba intaas kun oo dollar uu lacag keeni jiray dowladda soomaaliya wax maanta lagu qabtay wadooyin xataa male lacagteenii oo adduunka noogu deeqay iyo teenii ummadda soomaaliya laga aruushay ayaa guryo iyo dabaqyo laga dhistay ganacsi laga abuurtay laakiin waxaa ogaateen waxba inay kordhimee mar uu guubto dabaqaas iyo maray ilma ina kaga baaba'aanay noqonay maahe xoolo dad masaakiina ninkii cuna wallahi uusa habeen ku naaxeen wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi uusa habeen ku naaxeen kuna naaxi doonin dalkan dhibaatada nooga daaya war magaalada muqdisho rabnaa inaan ubaxyo ku abuurano annakoo dowladda xilkeeni waxaan rabnaa annakoo dowladda xilkeeni inaan dalkeenii sinfaloortariya dadka masaakiinta aan guryo ugu dhisno waxaan rabnaa dadka masaakiinta inaan dhaqaatiir geyno waan awoodnaa waxaan haystaa shacabi jecel waxaan haystaa taageerayaal badan waxaan haystaa ummad soomaaliyeed oo nadiif oo igu xiran qabiilna igu taageerin waxna igu taageerin ummadda soomaaliyeed u dhexeeya ninka rabo marka inuu intuu soo waco yirahdo war hooyada awase ninka in adeerka maxaa ugu soo horjeeda war sidaan waayo war eeyay dhalaa tahay wallaahi billahi tala waa lagu dilayaa no way anigu maahay nin qabiil waxaan rabaa dowlad burburaan ku dhashay dowladdu waxay tahay waa arkay middaasaan u baahnay waxaan rabaa magaalada muqdisho inaan anoo nimcaa tago iyadoo nimcaa inaan beerteeda kusoo dalxiisto inaan ka soo noqdo oo dalkayga labaad usoo noqdo ma doonayo mana dooni doono in dalkeena lagu halagu dhego anigoo inu jecel ballanteenna waxaa waaye in amniga magaalada muqdisho aan ka shaqeyno waxaa waaye shacabka soomaaliyeed inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka in shalay gaarigaas la qabtay ilaahay ka sokoo dadkan waa lagu dhameyn lahaa dalkan in la dhameeya la rabo cabdiraxmaan cabdishakuur wadooyinka loo xiro looma xirin hay-adaha ammaanka qaraxyo ka war heleen iyakaa ammaanka sugaya marka dhibaatada yaa la buubuurin cabdiraxmaan cabdishakuur waa shaqsi meel degan annakuu naga dhashay fariintaan faranana waxay tahay cabdiraxmaan cabdishakuurow waqtigaaga sug dowladda dhibaatada ka dhaaf waxaanahay dhalinyaro inaad eradahay waxaanahay dhalinyaro dowladnimada raba haddaad rabto ummadda soomaaliyeed inaad maamusho ka harmiidiyaha iyo foodada dhibaatada kaa noqonin nadiif laakiin dhibaato iyo burbur iyo cay madax ma lagu noqdo taasaan kuu sheegaa madax ma lagu noqdo burbur iyo dhibaato iyo dowlad dumis dhibaato ma lagu noqdo haddaad taladeeda qaadanaysid afkaaga iska xiro iskana fadhiiso meel iska sug waqtigii dowladdu ay dhammaato markaas isku soo sharaax madaxweyne haddii codka ku siiyaan shacabka soomaaliyeed ama xildhibaanada soomaaliyeed markaas bal waxaa qabata hala arko kadaa marka dowladda hadda dhibaatada iyo caburinta kadaa waqtigii qabiilka waa ka gudubnay inaadeero waxaan kaa codsananaa qabiil ma rabno mana rabno mana yeeli doonay dowladnimo ayaana wada deeqda ummadda soomaaliyeedna waxaan leenahay qabiilka ka daaya maxamed cabdullaahi farmaajo ha ku taageerin qabiil haddaad tahay mareexaan ku taageer nabadda adigoo mareexaana waxaa laga rabaa inaad tiraahdid madana madaxweyne waxaasi waxaasi qabo madana madaxweyne waxaasi waxaasi qabo si ummadda ay ku aragto inaad xataa tahay beelhebel laakiin haddaad adoo madaxweynaha taageeraya qabiil cayso waxay noqonaysaa dowladda sharafta ugu ciyaaraysaa madaxweynaha sharafta ugu ciyaaraysaa maxamed cabdullaahi farmaajo iyo kheyre ma aha niman qabiil waxay wataan shaati soomaaliyeed waxay wataan magacii ummadda soomaaliyeed ay wataan waxay matalaan ummadda soomaaliyeed oo dhan qabiil ma matalaan qabiil uma shaqeeya dowladnima u shaqeynaya marka biliis waxaan ka codsanayaa dadka raba in maxamed cabdullaahi farmaajo ay ku taageeraan qabiil qabiil kalena caayaan ka daaya biliis madaxweynaha sharafta ugu ciyaarisin anigu labadoodaba horaan kugu sheego qabiil maahay saasay tahayna waa taageersanahay nabadda iyo barwaaqada iyo horumarka iyo dowladnimada waxaana ugu baaqay madana madaxweyne shalay meeshu xasan sheekh gaarsiiye gaarsii dowladda si haddana dowlad kale loo doorto waqtigeedu markay dhamaato marka biliis waxaan ka codsanayaa naga daaya qabiilka war naga daaya qabiilka madaxweynahana shaatiga iyo ra-iisul wasaaraha ka wasaqaynina annakaa dhalinyaraa annakaa taageerana annakaana ka dhicinana cayaanka yarkaa shaatiyada uga dhigin annaa ka fujeen maaha wax weyn maaha wax weyn madaxweynaha in shaatiga lagu dhigo madaxweynaha shaatigiisu
madaxweynaha jidka maraya hadaa arkana waa ku dhigaya gacanta ku dhigaya maaha wax weyn maaha marka madaxweynaha lagu dhigaya hadaa arato wax dhibaato weyn maaha qabiildan ha waceyn dhibaatana ha waceyn nimankan waxaa loo baxshay danley ubax talil warsame waxay tiri mushaar inuu ku filan waa qaadatiin waxaa kala raasiinna allahayna deeqo marka micnaha waa dareemi kartiin marka ummadda soomaaliyeedna waxaan leeyahay war dowladnimaana wada deeqdee dalkan wax been ayaa laga buubuufin shalay wadooyinka waxaa loo xiray qaraxyo ayay dowladda soomaaliya ka war heshay si shacabka loo badbaadiyo waana la qabtay nimankii rabay inay dhibaato dalka geystaan hay-adaha ammaanka aadan u ammaanaya mudana ra-iisul wasaare wasiirka amniga waxaan leeyahay iyo hay-adaha amniga hoosha ma fududee yaa la dhaliilsan amniga ma fududa dad badan oo cadow isdhiin al-shabaab keliya magaaladan cadow badan ayay leedahay macaa ciidamada amison iyo ciidamada kenyatiga ama ciidamada uganda ayaa qaraxyada baabuurta usoo fududeynaya waxay iska dhigayaan baabuurtoodii oo kale waa soo dhex gelinaya aqliga ha shaqeeyo marka waxaa la rabaa in iyaka laftigooda la baaro oo la yara baabuurtan waaweyn maxaa ku sidiin joogi ma diidi karaan sharciga cidka weyn ma jirto dowladda soomaaliya marka waxaan ka codsanayaa ma rabo inaan hay-adaha ammaanka sariirtooda aan faafiyo waxaan leeyahay cid walba oo baabuurt wadooyinka la soo gelisa ex controlyada waa in la baaraa ama amison ahaato ama niman cadaan ahaato waa in la baaraa taas micnaheedu waxay tahay in dadka soomaaliya lagu badbaadiyo anigoo inu jecel waxaana ogaatiin in shalay wadooyinka loo xiray in baabuurkaas ummadda soomaaliya laga badbaadiyo waa gaari weyn oo qarax siday ummadda soomaaliyeedna ilaahay waa ka badbaadiyaha ilaha ammaankana aada u aaminaya mudana madaxweyne raggii qabtay amaalmari mudana ra-iisul wasaare hala dallacsiiyo cid walba ay ku guuleysato fashil micnaha sababtoo ah nimankan dowladda kasoo horjeeda waxay rabaan magaalada in qaraxyo ka dhacaan waa in ammaanka la adkeeya waa in ammaanka la adkeeya ummadda soomaaliyeedna waxaan leenahay qabiilka naga daaya ma arki karo nin madaxweyne qabiil ku daafacaya qabiil kale ku ceenaya waxaan rabaa madaxweynaha in dowlad lagu taageero ninka madaxweynaha raba xataa ku qabiilka advicekaan siinaya waxay tahay inaad madaxweynaha ku taageertid aad tiraha madaxweyne shacabka u shaqeeya madaxweyne saas ka shaqee laakiin qabiil ha arbaabin shaatiga madaxweynaha ayaa lagu ciyaarin shaatiga ra-iisul wasaaraha ayaa lagu ciyaarin ma aha laba nin oo qabiila kuma imaan qabiil mana dooran qabiil laba boqol iyo toddobaatan iyo lix xildhibaanaa dooratay cad aqlabiyadna ay ku helen marka biliis waxaan ka codsanayaa naga daaya qabiilka waxaan rabnaa dhalinyarada ummadda soomaaliyeed ama dhalinyarada gobolka banaadir inay noqdaan hormuudkii dowladda soomaaliya waxaan rabnaa inaan abuurno xuduud ay ku faanto dowladda soomaaliya oo dhalinyaraha ee wax walba oo dowladda ka hor yimaada ka dhiidhiya ama idaacada la hadla ama isku soo baxa degmooyinka waxaan rabnaa inaan dowladnimada adkeyno waxaan rabnaa inaan gacmaha isqabsanno oo dalkeena dhisanno waxaan rabnaa in magaalada muqdisho ay noqoto bileec dhalinyarada soomaaliyeed gacantooda kusoo celiyeen waxaan rabnaa xataa inaan waana arki doontin hadduu ilaahay yidhaahdo in shamiito intaan qaadno inaan meelaha dudunsan dhagaxaan gelino shamiiteenno aan u dhigno sayn si baawarka uusan u marin berina ay u noqoto meelaysa biyo degin waxaan rabnaa intaan keeneyno shirkad weyn oo laamiyada noo dhista oo fiican waxaan rabnaa in aan dhisanno laamiyadeena waxaan rabnaa in laamiyada xataa laga suro haamahay qashinka oo qashinka qof walba la riaa ku rido in haan walba lagu rido boor laga agstaajiyo layra pliis qashina ku tuurin jidka halkaan ku rid si dad kale ay u qaadaan in dadka la wacyigeliyo degmooyinka dowladnimadii saas ayay kusoo noqonaysaa mudana madaxweyne mudana ra-iisul wasaare shacab ina jecla haysatiin ummad soomaaliyeed oo ina taageersana haysatiin dalkan ha cabsoonina hore u socdo dalkan hore u socda dalkan hore ha u socdo ha dhegaysanina dowladda meesha aad gaarsiidiin shacabka soomaaliyeed ummadda soomaaliya ummadda caalamka iyo dalka norway iyo maraykanka kasoo noqoteen dadka degan ayaa ina xusi doona maraykanka hoyooyin ku dhibaateysan waxaa rabnaa inay muqdisho u noqdaan norway dadka caruurta ilmaha loo qaadanayo waxaa rabnaa inay dalkooda u noqdaano au ra-iisul wasaaraha yihahdo ilmaheena noo siiya ay hooyadan ilmaheeda halkaas ku haysato laakiin see ku gaarana waay see ku gaarana waa inaan dowladdeena adkeena bliis aniga oo ina jecel waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu iyo dowladnimaana wada deeqda calanka buluugaana wada deeqa noo qabiil noo qabyaalad madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana shaatigayaa laga wasaqeyn wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu